soo dhawaaday calantidamidii fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar kumbeelka furuda wararkii ugu dambeeyey madaxdii hore ee dowladda federaalka soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud awood dheer iyo sabab bandhiga islamarkaasina la kulmay gudaha guddoomiyaha gobolka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya mursal maxamed sheekh cabdiraxmaan ayaa hal shay oo keliya loo ballan qaaday taasi maxay tahay hadalkiina ay ku maqlaysaan eedeen culus oo loo jeeday dowladda federaalka soomaaliya hogaamiyaha lusuna wala jimaca oo iska diiday inuu ra-iisul wasaare khayr la kulmo madaxweynihii hore ee cabdiqaasim salaad xasan oo asigana cambaariyay qaraxyadii hase ahaatee qorka ugu horeeya ayaa haddii aan ku horeyno guddoon mursal oo hal arrin u ballanqaaday madaxweynayaashii hore isla markaasina kasoo horjeestay madaxweyne farmaajo guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa xalay gurigiisa kula gaar ah kula qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed kulankan oo sidoo kale qayb ka ah xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan sidii ugu haboon ee loogu guungaari lahaa caqabadaha siyaasadeed ee haatan dalka ka jira islamarkaasina iska soo horjeedo guddoomiye mursal ayaa u ballanqaaday in siyaasadda dalka la hagaajin doono islamarkaasina ay isku soo dhawaan doonaan sidoo kale hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran afhayeenka golaha shacabka kala hadlay arrimo ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka iyagoo u gudbiyey cabashada ku aadan qodobka muddo kororsiga ee ku jira sharciga la ansixiyay islamarkaasina ay qayladaan xooggan ay ka keenen taasi oo la doonaya in wax uu ka qabto mastar mursal ilo ku dhow kulankaasi ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in guddoomiye mursal u ballan qaaday madaxweynayaashii hore in meesha laga saaray qodobkaasi ee xilkororsiga islamarkaasina ay soo dhawey uu soo dhaweynayo codsigooda labada madaxweyne wararka ayaa sidoo kale sheegaya in la isku raacay in si wada jir ah looga shaqeeyo horumarka dalka gaar ahaan doorashooyinka soo socda ee dalka 2020-2021 waxaa muuqato in xisbiyada mucaaradka ay inta badan doorashooyinka xoogga saarayaan inta badanna ay ka walwalsan yihiin xilkororsi ayagoo aan inta badan la arkin inay ka hadlaan xaaladaha kale dalka jira inta badan ayaa ayagana mucaaradkooda waxaa lagu eedeynayaa keliya inay fiirsanayaan doorashooyinkooda iyo sidii ay xil weyn ay ku heli lahaayeen waa mucaaradka ayaa ayagana soo mucaaradaya waa kulankii ugu horreeyey ee labada dhinac yeeshaan wuxuuna muujinayaa inuu xiriir cusub u bilowday madasha xisbiyada qaran iyo guddoonka golaha shacabka islamarkaasina kasoo horjeeday madaxweyne farmaajo inuu kasoo horjeeday in muddo ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod islamarkaasina farmaajo uu ku shubto guddoomiyaha ayaa hadda waxa uu ansixiyey sharcigii doorashooyinka in muddo ah laga doodayey si kastaba ha ahaatee waxa ay diidan yihiin madaxweynayaashii hore qodobka ku jira oo sheegaya muddo kororsi taasi oo wadnaha farta ay ku hayaan haddii farmaajo uu kororsado iyo haddii baarlamaanka ay kororsadaan shirkan ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay hogaanka xisbiga dalka iyo madaxda dowladda soomaaliya ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ay ku eedeeyeen inay ka shaqaynayaan muddo kororsi hor leh islamarkaasina caqabad ay ku tahay haddii waddanka muddo kororsi uu ka dhaco waa sida hadal ku dhigeene arrintani war saxaafadeed si rasmi ah kama soo bixin hase ahaatee war saxaafadeedka haddii si rasmi ah qodobadii ay ku heshiiyeen ay kasoo baxaan dib ayaad ka daawan doontaan dhinaca kale ba-d dowladda federaalka soomaaliya meel kale ayay u wareejisay lacagtii lagula dagaalami lahaa ururka al-shabaab islamarkaasina gudaha soomaaliya ayaa lagu masuqmaasuqay oo cid shabaab la dagaalaysa maba jirto madaxa hay-adda cilmi baarista ee sahan research maad ninka lagu magacaabo ayaa sheegay in khayraadka badan oo lagu taageero dowladda federaalka soomaaliya aan loo adeegan ayuu yidhi halkii loogu talagalay ee ahayd in lagula dagaalamo kooxda ururka al-shabaab master bryden oo la hadlay telefishinka france 24 ee luqada ingiriiska ku baxo ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay qarashkii loogu talagalay dagaalka al-shabaab ay u weecisay khilaafyada gudaha iyo sidii ay awood ugu muuqda uu lahaa lahayd maamul goboleedeed islamarkaasina kharashkeedii ugu badnaa ee lagu taageeray ay gudaha ku bixisay intaba ay kula dagaalayso dadka soo horjeeda inta badan ciidamada iyo hay-adaha amniga waxaa lagu dadgurayaa ayuu yidhi maamul goboleedyada ee xulufo la ah dowladda lamana dagaalamaan al-shabaab sidaa daraaddeedna dowladda kuma sii jeedo uu yidhi adkaynta al-shabaab ee la dagaalanka ah wixii ka dambeysay qarixii ex control afgooya ayuu yidhi taasi oo al-shabaab awooddeeda kusoo bandhigtay islamarkaasi dad badan ku xasuuqday master maad ayaa sheegay in qarashkii dowladda oo dhan uu ku dhammaanayo uu yiri muqdisho isla markaana aan waxba laga gaarsiin uu yiri goboladii loogu talagalay baahsanaa taageeradeeda ee dagaalka al-shabaab uu kula socdo taasi oo micnihiisa uu ka wado lacagihii lasoo gaarsiiyey ee loogu talagalay maamul goboleed in la gaarsiiyo islamarkaasina loogu talagalo in shabaab lagula dagaalamo jeeb dambaha ayay gashteen oo waxay kula dagaaleen dadka kasoo horjeedo inta badan koonfurta soomaaliya waxaa ka jira ayuu yidhi
gab dhinaca maamulka ah inkastoo al-shabaab aysan wada maamulin dhulkaasi haddana waxay xor u tahay yuri in ay doonto ay ugu dhaqdhaqaaqdo uguna howlgasho ayuu yiri master Brayden al-shabaab waxay joogtaa magaalooyinka waaweyn ee muqdisho ay ku jirto waxaana caadiyan ay dowladda maamusho halkaasi ay dowladda dadban u leedahay yuri kana ururiso canshuurta waa al-shabaab soo-een garsoorna ka fuliso isla markaasina dadka muqdisho ku nool ay ururka al-shabaab garsoornimo u doontaan dowladda soomaaliya ayaa horey dalka ugu mamnuucday hay-adda Brayden ninka lagu magacaabo ee sahan research hogaaminaya iyada oo la rumaysan yahay in sababta ay ahayd dhaliilada ka dhanka ah ee uu soo jeediyo dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina dowladda federaalka soomaaliya ayaa horaantan ka ceyrisay ninkaasi iyo hay-addiisa dhinaca kale hogaamiyaha ahlu sunna waljamaaca oo diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaare xasan cali kheyr waa xalay halkaasi gaaray isla markaasina xalay halkaasina saas xoogan ka dhacday wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada dhuuse mareeb ayaa sheegay inuu haatan kulan gaar ah oo xarunta madaxtooyada galmudug uu socda ra-iisul wasaare xasan cali kheyre iyo sheikh maxamed shaakir cali xasan oo kamid ah hogaanka sare ee ahlu sunna waljamaaca kulanka uu albaabada u xiran yahay ayaa waxaa looga hadlayaa isrisaasayntii xalay ka dhacday magaalada sida ay inoo xaqiijiyeen ilo ku dhuhar shirkaasi sidoo kale wararka ayaa sheegaya in hogaamiyaha guud ee ahlu sunna waljamaaca macalin maxamuud sheikh xasan oo iska diiday ka qaybgalka kulankaasi waxaana la sheegay inuu dalbanaya in dowladda federaalka soomaaliya ay jawaab ka bixiso isrisaasayntii xalay ka dhacday isla markaasina waxyeelada ka soo gaartay ahlu sunna ayaa horey u sheegtay in weerar lagu soo qaaday sida ay hadalka u dhigtay isla markaana la damacsanaa in la waxyeeleeyo xildhibaanada ay soo xusho dhankooda saraakiisha dowladda oo iska fogeeyey eedeynta ayaa tilmaamay in ciidamada ahlu sunna ay rasaas ku fureen gawaari ay la socdeen askar ka tirsan kuwa dowladda iyo xildhibaano federaalka ah xilli ay marayeen agagaarka xarunta NG ugu weyn ee ciidamada ay leedahay ahlu sunna waljamaaca xaaladda ayaa maanta degan balse waxaa dhuuse mareeb laga dareemayaa raadkii uu rabay iska hor imaadyadii xalay oo kusoo aaday xilli uu markiiba ra-iisul wasaare xasan cali kheyre halkaasi kasoo degay magaalada dhuuse mareeb tan iyo markii ay dowladda soomaaliya la wareegtay deegaanadaasi waxaa sii badanaya isku dhacyada labada dhinac ee mar badan ay isku rasaasayeen halkaasi isla markaasina ay ka taagan tahay israsaasayn xooggan iyo iskhilaaf xooggan oo aan marnaba dhaqaaqi karin si kastaba ha ahaatee arrintaasi wixii kusoo kordha dib ayaad kala soconaysaan shirka halkaasi ka socdo iyo kheyre sababta uu halkaas u tagay iyo doorashadaasi dhinaca kale madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdiqaasim salaad xasan oo soo saaray bakh ka dhan ah ururka al-shabaab isla markaasina dardaaran siiyey qof kasta oo shacab u soomaaliya madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdiqaasim salaad xasan oo la hadlay warbaahinta qaar ayaa waxa uu si kulul uga hadlay qari ximaamo ka hor ka dhacay isgoyska ex control agooya magaalada muqdisho taas oo dad badan ay ku xasuumeen ay ku dhibaatoomeen cabdiqaasim salaad xasan ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay qarixii lagu laayay dadka shacabka ah isla markaana waxa uu ku baaqayaa in loo midoobo dagaalka lagula jiro ururka al-shabaab isla markaasina caadaystay dhiigga ummadda soomaaliyeed ee ardayda iyo jiilka soo kacaya sidoo kale shacabka soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dalbaday in ay u midoobaan isla markaana ay ka shaqeeyaan horumarka dalka isaguna u duceeyay dalka madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane cabdiqaasim salaad xasan ayaa sheegay in shacabka soomaaliyeed looga baahan yahay inay dhexdooda iscafiyaan sidoo kalena ay al-shabaab ay hal meel ugu soo wada jeestaan ay soo ciribtiraan ururka al-shabaab kadibna ay ku wada noolaadaan si farxad ah qarixii dhawaan ka dhacay isgoyska ex control afgooye ee magaalada muqdisho ayaa waxaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodaan dad ku dhow 100 qof tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacmatay walow dhaawacyada ugu cuslaa loo qaaday dalka dibaddiisa qatar oo xalay qaaday ama saakaba baxday isla markaasina dalka turkiga ayagana qaarka loo qaaday hadalka madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdiqaasim salaad xasan ayaa kusoo aadaya xilli xalay al-shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkii lagu dilay shacabkii badnaa isla markaasina afhayeenka ururka al-shabaab cali dheere oo ku faanay inay halkaasi ka dambeeyeen isla markaasina laba qof oo keliya ay ka doorbideen 100 qof oo soomaali ah asigoona ku andacooday annaga dadkii aan taarget garaysanaynay waxaa dadka shacabka waxaa hakiyey controlka isla markaasina saas ayuu qaladka ka dhacay waana cafis dama dhihina laakiin allah u baryayna ayuu yiri hadalkii madaxweynihii hore ayaa u badnaa dardaaran u jeedinaya ummadda soomaaliya isla markaasina uu doonayo cadowgaasi in halkaasi lagu soo wada jeesto afhayeenka ururka al-shabaab cali dheere ayaa sheegay inay ka xun yihiin dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay weerarkaas isla markaasina aysan ujeedadooda ahayn oo yiri inay dilaan dad shacab ah balse ay ka maarmi waayeen oo yidhi hadalka oo dad badan la yaabeen taasi oo micnaheeda ay tahay 1 milyan oo soomaali ah
وأي دليل كلام حدي أو هل نن أو أجنبي أو كده حجرو مهم جدا واتاس وحقو قيمة بدن هل مليون أو صومالية هل نن أو أجنبي هاي أو قيمة بدن تاس أس تاس أو من هذا أي تاي سيدا أو هذا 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 الفوضى تك سواها هاتي مدحويني هراء أي أو حقو ليه هاي أورك على الشباب وكانسر نو ده حجرو إيه هل نع حلو سوود الجيش تو سي أن إسكاجا سارمو دل كينا يوري هل كان كده وني سوا على سيد ميديا فضلنا ليجو